sidee ayaan xaaskayga saaxiibkay dartiisa ugu furay waa sheeko taxana oo aad kala socon doontaan Mustafa Show haddii aad la awood leedmo isku day inaad YouTube-ka subscribe saarto saaxiibadana aad la wadaagto sheekadan qaybteeda hore iyo labaad iyo saddexaadba haddii aad la idmo oo sheeko runtii aad iyo aad iyo aad ku soo jiidan doonta balanteennu waa sidee ayaa saaxiibkay xaaskayga saaxiibkay dartiisa ugu furay